halo asalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu waa maamad soomaali mar walba waxaan isku dayaa inaan had ka hadlo biniaadmiga la dulmiyayo dulmiyada biniaadmiga ugeystaan qof kastaba ha geysto iyo xadgudubka biniaadmiga ka dhanka ah ee ka dhaca gudaha soomaaliya iyo meel kasta oo bulshada soomaaliyee u degan tahay waxaan kaga hadlayaa brograamkayga dowlada kenya iyo dowladai tigreeg ee waqtigaa jirtay iyo madax ka tirsan beesha daarood waxa ay go-aansadeen in laga tirtiro jubbaland dad u dhashay oo weligaiskumaakunsano deganaa oo ah qabaa-ilada aan ahayn daaroodka in laga tirtiro oo laga qixiyo oo beerahooda la qaato oo guryahooda la qaato oo dhulkooda la qato oo hantidooda la qaato oo la cabsi iyo la, la, la argagax geliyo si loola wareego hantidooda maalkooda guryahooda dadkaa in badan oo kamid ahi waxay u qaxeen magaalada muqdisho magaalada baydhabo gobolka gado waxa weeyaan waxa ay maxay ahaydtoy two tousand elevenki go-aankaa waxaa soo gaaray niman dawladda cabdi ileye markaa jirtay ay soo dirtay oo dowladda tigreeguna ay barbar -bar ka ahayd oo maxay ahay toy ninka layiraahdo waxaa ninka la yidraahdo maxay ahaytoy gandi oo ka yimid soomaalida etoobiya ka tirsanaa cabdi ileyne xariir la lahaa faroole maxay ahaytoy ninkii la dhihi jiray cabdiweligaas niman badan oo ka tirsan beesha daaroodka dhinaca kenya ayay arrinkii la aadeen waxaana dowlada kenya ka dhaadhiciyey in la qabsado jubbaland oona laga qixiyo laga raro lagana tirtiro dadkii horaan deganaa waxna la laayo wana aaan waxaan qaxina isku daya inay joogaanna la laayo oo laga sifeeyo dhulkooda oo looga qoos qaado beesha maxay ahayto madaxda kenya ninka la yiraahdo arrinka waaa dowlada kenya kasoo dhaadhiciyey oo kasoo dhameeyey ninka la yiraahdo ada mare ducaale oo u dhashay markaa baarlamaanka ku jiray dowlada kenya una dhashay beesha qabaailka ogaadeenka eo kenya dagangaaris ah caabudwa waxaa kaleeto oo ku jiray ninka like, la yiraahdo yuusuf xaaji yarowle oo isna nin madaxa oo kasoo gala ijaara garis gobolka soomaalida kenya dowlada kenyana madaxka isla markaa labada qabiil labadaa niman group ee madaxda ah saddexda group ee tigre iyo ethoobia ka yimid gandi iyo nimanka u watay iyo ninka layiraahdo cabdi xaashi ninka la yiraahdo maxay ahaytay xidig ninka la yiraahdo rag farabadan seeraar oo intoi most of them reer etoobia ah oo ka yimid magaalada jigjiga iyo dowladdii halkaa ka jirta ee tigreega waqtigaas iyo soomaali soomaaliya oo dowladda puntland markaa rag ku jiray ay ku jireen oo madax ka ahaa iyo ragga soomaalida kenya madaxda u ah saddexdaas group oo nin waliba ayyihiin madaxdii soomaalida ethoobia e waktigaa joogtay madaxdii puntland ee waktigaa joogtay madaxdii garis mandhera kuma jirto wajeer kuma e jirto madaxda garis iyaduna ah beesha daarood jigjiga oo madaxd ka talia bee darood untla maa beedad mea laya gai oo madaxdii ka talinaysay oo beesha daarood ah kaasatan beelaa lasu yiaado kablal ah ama marka aau dhigo majartan iyo ogaadeen oo dhulkaa degan oo isku kaashday in ay la wareegaan dekeda kismaayo gobolka jubbaland haddii ay ogolaadn mata si ay halkaasi looga dabar jaro beelaha kaleete ama degelyemerif amba dir aba hawiye amba jareer cid kasto ay noqoto in laga tirtiro oo laga qixiyo oo ay ka tagaan maadaama ayyihiin beelo meesha maay ata dad shacab oo degan oo beeraley iyo xoololey iyo busnesle iyo ganacsatayah waallasoo kaastay awooda waxaa arrinkaa diiday oo ka hor yimid kenya in dalka lasoo geliyo oo markii u horreysay nimankan ay u yeeraanoo kala hadleen barehiiraali oo isaguna markaa ahaa kasoo jeeday gobolka gado ayaa diiday in magiciisa uusoo galo dhul soomaaliyeed oo etiobiyan ley qaadanayo ama kenyaata qaadanayo ama dadka la leynayo oo isagu ah dadka soomaaliyeed oo u dhashay jibbooyinka ee deganaa markaana awood laha markaa waxay u arkeen saddexdii gruub ee reer jigjiga iyo reer puntland iyo reer kenya inaanay awooda barahiraane markaa dhigantay iyo shacabka oo iswata inaanay waxba ka qaadi karin islamarkaa waxa ay diyaarsadeen ay u yeerteen dowladda tigreega oo baabiisay umadii laysay dowladii tigreega waqtigaa jirtay markii uu tigreegu muddo halka haystay oo uku hayay waay calaaqaad la samaysteen kenya waxaa lagu hesheeyey qayraadka iyo waxsoo saarka badda iyo berriga iyo jubbaland waxaa la bilaabay dhirtii iyo geedihii iyo beerihii dadka ee kumaanku sano jiray inaan loo aabayeeln ee geedihii camba cambaha ahaa xitaa la shido oo dhuxu laga dhigo dabeetana ogunloogu iibgeeyo dalka abudabi dabeedna sidaa loo qaybsado lacagta afar geeso waxaa iyaduna meesha timid oo dagaal soo qaaday shabaab iyadana waxaa loo ogolaaday fershir lacagta qayb ka mid a in la siiyo oo iyaduna halkeedaa joogto waxaa lagu heshiiyey shabaab inay meesheeda joogto kenyana meesheeda joogto tireeguna meeshiisa joogo axmed madoobe iyo groubkiisay markaa meesha saarteenna inuu dhuuqo wax kasta canshuurta dadka laga qaado dhaqaalahakasoo baxa isla markiiba waaa biaabay waxay bilaabeen ujoedadeedii ahayd in dadkan dhulka laga qixiyo dad dhalashadoodu asal daarood kasoo jeedo oo cusubna dal iyo dibad in laysaga keeno oo lagu beero jubbaland spechall magaalada kismaayo ee caasimada jubbaland waxaa la bilaabay isla markiiba in intaaso guri gaaris laga dhisto jigjiga laga dhisto puntland laga dhisto maxay aytay oo dhaqaalihii uu noqdo nairobi laga dhisto oo dhaqaalihii kasoo baxayay dekeda kismaayo iyo canshuurta dadka iyo eeraboorada iyo dhirtii olasada yo intuuba ay noqoto wax lagu dhiso kenya jigjiga iyo buntland aan wax loogu qabto aanay jirin halkii ayuu kasii socday xasuuqa dumarka caruurta duqeynta waxaa ka dagaalamay o kasoo jeestay oo damcay arinka inay kasoo horjeestaan oo iska difaacan imnkjdimankladhii jiray dadka gala degan waxaa loo adeegsaday diyaaradaha kenya وحنا لا دقوي يا يا عرورة هذي يا دمر كذي هذي صباح والبو حساك عيال مدة وقت فربنا إلا هذا أنت دولة إذا ما تجي سكر وحساك عيال إذا ما ذكر يعني مركز يا رضا دقيان دقيان سوق لين وشعب كحي سنة قبلها كت سنة يعني محي أي طي حولها لين يعني هل كبيا كعبان يا رضا كدقيان يعني سي لا أنا أقول قرمنين dhaca iyo dhulboobka ka socda kismaayo iyo jabbooyinka marka waxa weeyaan sirta ka dambeysa in jubbaland <laughs> la haysto oo kenya loogu yaerto oo tigree loogu yarto waayo iyaga keligood lama <laughs> ay dagaalami karaan shacabka jubbaland oo ishaysta lama dagaalami kara waanay dagaalameyn shacabku int disho tabartoodaah laakiin waxaa loo adeegsaday awoodo dowlado waa weyn sida dowladda etoobia tigreeg markaa jiray iyo dowladda kenya oo hub haysata ilaa maanta magaalada kismaayo iyo nawaaxigeeda waxaa jooga beebayaal iyo kaarayaal iyo diyaarado ay leedahay dowladda kenya oo ilaalinaya interestga nimanka daarood ee halkaa jooga specially nimankan kasoo jeeda garowe jigjiga iyo meesha la yihaahdo garis haddaba waxaa su-aala shacabkii halkaa ku noolaa wayqaxeen waana looga carar ilaa hadana nin ka hadla waa la dilaya sida ay ahaan jirtay jigjigi waqtigii tigreega akari xilhibaan zakari oo u dhasay beesa leylkas maalinad wuuu ka hadlay dhaktarki la dilay iyo dhibka la geystay islamarkiba lab niaay labadbala dilay omybadagowaaa halkaa lagu dilaadaka hor markuu isu caleebashabay amed madooe نن أضيع أوغاسا أو دشي بيش إيسا محمود أو يسكرك سمايوت كأصل كدت كمشي في كناي أي الله دم أيضا نينو كراد لو هذا ورنك أنا قال هذا لدت كود أمي دت كان الله مطر ترك كرول كنا مجورية وحن حمام بكنس سجن دور أتبال توكت ووح إسكاد قف الله عليه قف كير هذا وروح كتشوق ووح إسكاد وح وسمايستان كان يا يا إتوبيا تكرهوا وح أي كتلاشين يا بدلان دت أشقي يا daday iyagu tababarteen qof allaaley qofkii ka hadlana sida ay jigjigi ahaan jirtay berigii gumaystiii tigreegu haystay in la dilo oo la qaarajiyo in dumarka caruur guryaha loogu dhaco in kastumooyinkoyo armaajooyinkooda la baaro in lacagtooda laga dhaco in dukaamada la dhaco in gabdhaha la kufsado in dadka soomaaliyeed maydkooda xerta lagu guro ما هي هاي توي إن تلاش إن تلقى بحياة إيه ولا شيء لأن يرضى شي. أه أود الشيء ضد كده لك أود الشيء تلرت يقال تعش يشقاش إيه إياه وياه إيه يضرت إن تبلغ بيا كينيا سأنا كده لك هذا لوجا مسافر أو تلاش أي كورين تلاش كينيا هذا بقى وحن شعب كصوم عليه سويدين أمضا شعب ك ضد ك إن لقى ترتره قبيل الصوم عليه أو كمان كسنة مشت دكانه oo soomaalidii ugu waxseesaarka badnayd dalka ummadda soomaaliyeed in laga tirtiro dhulkoodii oo lagu abuuro dhul cusub oo laga soo raray dad cusub oo laga soo rarayo kelinka kien, shanaad ee gobolka soomaalida etoobia iyo soomaalida kenya iyo puntland in lagu abuuro oo beerahoodii ay dhuxul ka dhigaan ay shitaan ay dhulkoodii qaataan oo sida maalinta dhaweyd gaxma dheero wiilkii la dilaya dhulkayga iidaa haddii la dhaana la dilaya xabad lagu dhufanayo dumarkii caruurta baroonka lagu rushaynayo bada lagu gurayo ummada soomaaliyeed meel kastoo ad joogtaan maxaqba adiguma jeclaan lahayd in gurigaaga iyo meeshaad ku dhalatay iyo meeshuu aabaha ku dhashay inta dad soomaaliya oo muslimnimo sheeganaya gaal kuu soo kaxaystaan inay beerihii awowga ay qaataan ay dhuxul ka dhigtaan amaba xoog ay ku haystaan in gurigiinii xoog lagu qaato in gabdhiini in dhulkaagii lagaa qixiyo oo dad cusub lagu abuuro ma yeeli lahayd dadka barakacayaalka muqdisho degani in badani guryo filooyine iyo beero ayay ku leeyeen nawaaxiga magaalada kismaayo iyo jibooyinka waxaa kaleeta oo dadkaasi ay inaba u diideen dadka bu-aalo degan oo iyaga naftoodu ka tirsan beesha ogaadeenka ayaa waxay u diideen

go-aanka gaaray ee ka taliya markaasa waxay igu tiri oo habo untland kismaayo puntland baa iska le o kismaayo puntland baa iskale maskaxdayda wax aad ka weyn ayay noqotay anigu kontan sanaa jiraa waxaa kismaayo marka aad maqasho waxaan maqli jirtay waxaan maqli jiray dadbaajuuna oo beera malayga oo xeebaa meesha islanka iyo meelahoo dhan degan oo malay dabato oo soomaalia offishr ah waxaan maqli jiray dadka jareerta iyo sheeqaasta iyo reer coonfurka oo beeraha iskale ibiomaalka iyo tunida iyo jiidada ayaan maqli jiray waxaan maqli jiray oromalaha iyo raxanweynka iyo digil iyo merafa waxaan maqli jiray dadka asal dirta kasoo jeeda waxaan maqli jiray dadka jareerta ooba beerofalis iyo dadka soo saara soomaaliya waxtacaba aylagu noolyahay dadka soo saara beeraha ah aad ayay maskaxdayda uga weynaata yes dadka artigu way degan yihiin laakiin in yarbaa ka degan intaasina baambaxaliim iyo meesa maaalayhad walba waxaas iyo kismaayo bildhimba ku yaalo way leeyihiin waana dad caano keeno way jiraan way degan yihiin someting qabaailka ogaadeenku way degan yihiin wayna ku xoog badan yihiin oo waa dad badan sidoo kaleete qabaailka mareexaanka way badan yihiin wayna ku tira badan yihiin ogaadaanka ugu badan ee jubbaland degani wlyaan waa cowlyahan majoritiga waa cowlyahan qabaailka puntland sheegtaa aad bay ugu yaryihiin jubbaland dadka degan jubbaland daaroodka degan jubbaland marka saddexda gobol laysku daro waxaa uga badan soomaalida kaleet waxaa uga badan soomaalida kaleet waxa beeraha iyo xoolaha iyo dhulka degan waa soomaalida kaleeto sbechally dadka laga tirada badan yahay amba e maxay aytoy oo digil iyo mirifka dadka afka maayga ku adya dadka waa jiraan maxay aytoy e sida maxay aytoy e waa run dadka daaroodku way degan yihiin laakiin equal dadka soomaalida kaloo degani way u dhigantaa kama yar markaa ma noqonaysaa anigu raalli kuma aa noqdeen haddii maanta la dhihi lahaa dadka daaroodka degan jubooyinko dhan ha laga tirtiro oo dad cusub ha lagu abuuro haddii ay go-aansadaan dadka kaloo degano waan ka xumaan lahaa ina samting sidoo kale waa inaan ka xumaadaa fikrada ah adduunkan xaqa ayaa shaqaynaya xaqa ayaana soo haraya xaqdarro waxay ku socdaa sidii tigreega ilaahay u burburiyey y

oo baydhabo qaxunti ku ah oo kenyi qaxunti ku ah hadda ayaa guryahoodii iyo aboorahoodii ku noqonayso oo shaqo helayso beerahooda falanayso xoolahoodii bilaabanaysa inay tabcato guryahoodiina ku noqonayso oo aan maanta ay ka hor taagan tahay dadkan waxaanay lugooyo iyo dhib ku noqon doontaa dadka lasoo lugooyey ee dhulka dad leeyahay degan

dhulkaasoo idin aaminsan oo ogna dadka waddankan inaan dad la tirtiri karin inaan dad dhulkooda la qaadan karin inaan dad la baabi'in karin in aanay soconaynin arinkaas inaanay shaqaynaynin waa dadka ogson waa nin waxbartay oo waaya araga oo go-aanka iyo maxay ahaytay ay gaareen madaxdan kanyaatiga waan iyo shisheeyaha wata boqorka jubbaland waa ninka بقر كتشبلان اي حقا اي عدالتا اي قف كستا حقي سؤال لاي وقف كاسكا وحان هدبا اي تاسي مانتا دباتا كوتا دولتي صوماليا واشرتي جوان بلا جاري كايا الى بحضه يا مدوبي كايا الى بحضنا قالك دولتي صوماليا كوسمانتاي وانا لك جاري جوان كاذا وي بحيسا سيدي مباسطر كودي لا عيري اي الى مدوبي تكراجا واي بحيان هذا بحنا أبي, أبي أحمد برات سنة يو إيمانا يسقى كحي سنة يو أي يا تاسي ديارو. أحمد ديارو أيضا مدابي عيدا بانوطة ببران صوماليات إنا يدفاعان هنطيدا يديق شعبك الصوماليات وحالا ملايين قري قارس إيا نيروبي إيا تشكشيقا إيا بدلان وحولي هنطيدي إيا باريه للشديد يديع عمباها إيا ضدك شعبك هنطيدي ضدك عيلا guryahoodii oo lasii kala gadgadanayo dhulkoodii oo lasii kala gadgadanayo beerahoodii oo la gubayo gabdhahoodii oo la fuulayo waxaa waxaa gaysanayaa iyo xukunkaasina waa niman beesha daarood u dhasheen oon anigu ka dhashay oo jigjige tigregi iyo puntland iyo nimanka la yidhaahdo n maxay ay tay soomaalida kenya gaaris deggan ku soo heshiiyeen in laga dhiso wax la yidhaahdo dawlad kablalax la yidraahdo ama daarood la yihaahdo oo puntland iyo kismaayo soomaaliya ka dhibaataysa sida aad arkayseenba soomaaliya ka dhibaataysa soomaaliya halkaa laga kaantaroolo soomaaliya halkaa laga caburiyo soomaaliya halkaa awood loogu sheegto oo soomaalida kale markay go-aan gaartaba puntland iyo jubbaland soomaaliya laga abayuus kareeyo daadista riasonka loo tirtirayaa si nimanka madaxda ah baawarka ayu haystaan oo ay baawar u yeeshtaan mar walba nin ogaadeenana halkaa loo saaro mid kale oo majarteenana halkan loo saaro dabeedna soomaalida inta kale aanay awood u yeelanin oy noqdaan awood boqortooyo oo labadaa meelood ka jirto shacabka soomaali inta kalena ay noqoto wax labadoodu waxay dhahaan ma ogiya aanay wax kala ka soconin taasina ma soconayso ilaahay ma barakeeyo in qof muslima qulkiisa laga kiciyo beerihiisa la shito xoolihiisa la dhaco gabdhihiisa la la fuulo haddaba waxa weeyaan anigu waxaan u dhashtay beesha daaro nimanka ayagaana aad baanu isugu dhownaa weliba qaraabaan umaa laakiin markaan dhinto qaraaba ima raacayso qabiilna ima raacayo waxaa i raacaya qabriga labada mitira ee lay dhigayo xaqna ma ahan feerna ma ahan daroot hadduu rabo dhul jigjigaha ka kacsado etoobiyaanka hadduu dhul kala rabona waa degan yahay kenya ha ka kacsado kenyaatiga laakiin marnaba dalka soomaaliya inay gaal ku qabsadaan markay dalka deegaanka iska lahaa ee deegaanka ahaa inay u soo kaxaystaan kenyatti iyo tigree oy xasuuqaan dadka oo dad cusub keenaanay bilaabeen dad cusub inay ku beeraan ma soconayso horay u socon weyday hargeysay ka socon weyday beledweynay ka socon weyday shabeelladay ka socon weyday dad inta dhulkiisa laga dad kale in lagu korbeero horey bay u socon weyday maxamed siyaad barre ayaa isagoo fiirinaya dad inuu u naxo dhibaatadooda kusoo kor furay wayna socon weyday dulmiga lama ogola soomaaliya ama etoobiya ha joogto ama jigjiga ha joogto ama ha joogto soomaaliya ummad walba ilaahay meel buu ku cabuuray soomaaliya dadka reer jubbaland ma ahan calibaysteenkii canada loogu yimid waxay isticmaalayaan waa dhaqanka calibaysteen iyo dadkii norad ameerika deganaa ee laga qaaday ee yurubiyaanku inta kusoo duulay si walba markay u leyn waayeen furuqa cudurka furuqa go-ya bustayaal inta ougu soo dhex gureen usoo marmariyeen ay u keenayoena ku wada dhinteen ما أمد سوماليات بس ده الله ترترى وين لاين سجال سنة ترترى ين أو دي أردا ساقو جراحية أو كان يكو جراحية أو تقرأ لينس شعب كتبوينك نمك سوماليات يا معارضك آه يا شيء بيلاها مقدشة دكان وها هنتبع الله نوال بقاد أو دولة دك معارضك نمك آه هنتبع كان يا كتها الله نوال

n maxaqbaa in sidii calibaysteenkii ummad soomaaliyeed ay beesha nimankaa beesha daarood kablalaxa e sheegta ee nimankaa ee qabaa-ilka ka soo jeeda kablalaxa ee jigjiga iyo puntland iyo kis laga soo abaabulay soomaalida kenya ee doonaya inay jubbaland ka tirtiraan beeraha kaleet iyaguna dad cusub ay ku soo rabaan ay ku beeraan o beeradad leeyahay iyo hantadad leeyahay ay ku qaateen oo qofkii dhaawaxaygaa lai daaye la dilayo ma raallibaan ka wada noqona ma raallibaad ka tiin miyaanay ahayn wax dhaba cadaalad sidee dalkan ilaahay u barakeynaya siduu ku dhismayaa maxaa looga aamusan yaha maxaa looga hadlaynin waay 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 aan looga hadlaynin waay looga aamusan yahay

iyo beerihii la shiday guryaha looga dhistay nairobi waanay ku gubanayaan kuwa ka dhistay caruurtooduna cudurbay ka qaadayaan guryaha gaaris looga dhistay guryaha puntland looga dhistay guryaha looga dhistay jigjiga ilaahana waa arkaa qof beertiisi awowgiis uu ka dhaxlay uu ilmihiisa ku korsanaya inta la gubay in dhuxu laga dhigay ummad dhan dekadii soomaaliya lahaayeen in inta canshuurteedii la qaatay lagu dhistay in eeroboorkoodii la qaatay in hooyay ayagadaysa inta laga qaaday lagu dhistay إلهي حقا الله جمر يا وحويان إلهي الله جمر عبصر بس هذا أنا أقول كذا شيءنا إن المسلم دول كودا سادة ولا عدن أو إن تقول كتر ترتان دول ضد أصب يا تقرأ أصوا كحيستان كم أقول إنسان شاب يا جدارات كقاضي سان يا جدار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته